راد كانوا كله راد وكا راد باكو مري بعدين راد كاسا كبري هالك راد راد باكو أكبري ها ها راد كانوا كمري مكا نكروما كسو أكبري ها وقرضي باكو صوبرتي هالك أنا بود قارك يو لام يجيب لنا عوج ترى ودول لقوا جبان كرو ودول لشوق كرو ودول استمرت أنا مركا وحويان سبب تاعي استراتيجية أوتاينا قبل حبايبي إنا شو شو كوب قراعيو مركز سكول إلى كي أدير كابو هاي يو سراكيشي للتلابين سموكي أنا أبى التلابة يجي أنا أبى التلابة يا إنه واحد ستة ما شاء الله آه وتي هل جوا فيلا يا ها وتي ويتا بالك ولا ميزم كانوا هيا ميزم كانوا ها وتي إن كعب تلو كبيبة يوتش لبيبة إن كعب يمسيب المسيب عشان باشن واحد ولا لأن المركان ماشى تجمعي وتهذي المسي تيلي سيويان سيدبل هاي ستة سيدبل هاي ستة قوة قالوا من قار كلا لكن وحويين تنيو يقاو تير باني مكسي حيا يو كول كول سد حصان ستة آه سد حصان مكحيا هذا قال لي إيه هذو بابور هل كان مرايو وكا بابور كيف كده جاي أكره هيك وحوي قلت له قال تحسين قرحة شو وحوي راح لياب قرحة لا سيبا هيك السيبيليان بان مريي هل كان سوق قال اني قوم هنا يا هيك وكا هل كان هوست ذا القسمي وو خيالها لا يابن هل ترسبا كساتين مركن دبيسي نكروما واحد جبنا قلبيت كي هرجيس وميله هو عن صنع هلقق واحد شراها حتى مهما تدبد على بوديو عبد لي له وقلنا بتقلي واحد كل شرنا قرف كي يوم ماشي اللي ولن شرع عبد الله لبدي بوردنا بكون نقطة بعيد بل ماشي نسيد أسن من المهم كواحد محمد سياد برهنا وقتها معي بكور أت بعض ما هتنت هاي إن تي في جني عن ما أنت نه أي نسكون نسيان وش هاي أدنا نقول مهد علينا إنه نقول دانتو قابتي تاريخ أورينتا هالكن وحنو كصاب لونا الصعود كساكة هالجيسة وحوين وحي وكل مهمة هايين بقى هالكن كسعنا يي هالك واحد عددي هري إنه بيشوبتي سدي أي وحب لامين يستي وسعودي قابها أهايين يا هالكن كسمي اسمي هالجيسة وحي نقول هالك قابتي هالكيم ك إنه وسعيد شوقو أو هيد ميلها ومهم سن واحد ميلها كنتر كاي لوغو غبن جيري اما وركا لوغو كلا قادن جيري معايا لي وخه وي ميشا هرغيسا اما ود غراسه دولي خوغ لهي واخ وين اير اير ليسكو سكون جيري وخه جيري هلكا غوري كو يالاي هينديا لاينكا غوريغا وخه كو جيري ماركا او دليالا ريير غيس كا شقين جيري احمد سيد عيقه وخه اسكو يمن جيري ماركا dad kan imika aynu ka wada hadlayna ee dhulkan aynu ku socono ama Soomaaliland iyo still blaamay halgankeegi waxay ahaan ninka ugu horeey la dil jiray ee Cabdullaahi Saciid oo ahaa macallimiintii dilka lagu xukumay ayaa kamid ahaa oo dhinac ka socday ee waxay ahayd sutalo oo meelahi uu ka unkamayeen ilaa underground bay hawshan ku socotay underground fikra badan ba jiray oo ekbar kulan bay ahayd marka aan kulayahay wax weyn damaash wal isleenaya ma ninka waxa lagu qabtaa de qorta loo dheereeyay marka wax weyn waa hoos hoos samco hoos buu qabso bilaabmaya سيدي سمعه وصلوا سو بلا مي يا ساحي هلكا غورغا سينا هندي لاينك ايونا هو مرا تاريخ دي نوغو جرا اسكو يمن جيرين الادشينا يو هدي بو كرويا او هيستي عيدان كان عدد ليو او اها خلينتودا دخه ان نكا دنتي اي دركي غيو كورنيلكا او احمد سعيد المادر هاين غورغا احمد سعيد با ماركا غبتو وا لوغو غبن جيرين ميل ليس كا قيلاد او ماركا لما دريميو sababta uu markaa dareentii ka dhex saxmadii magaalada di ayar markaa baabuur iyo waxaan lama wadanayo buuq halkaas bal iska soo gal jiro macallimiinta iyo shaqaalayowga iyo waxa sa gal jiray kaas waa halka halkani markaa im taaganahay oo kale caabuda sababta uu ahayd ama arabsi ay ugu dhaweeyd waxay ahayd
marka ugu horeysa deesahan keen waxbaynu sahaminay waaniga kulaha marka laga galbeed leeyahay macna dhan ba jira imka dil loo oran laha xaq ah laga sameeyo kale dhulkiiba kale fog waxa la doonayaa meeshi dabada aad dhigaysay saldhig weynaysay sid saldhiga cidda ku caawinaysa waa inay isdaba taxnaato marka waa sababta baseka dowladaha loo weydiisto marka caabudoodan oo kale marka imka halkan aad aragto waynu sii socon doonaaye waxa weyn waa adiga arkaya waa dhulka jeexjeexyada ahaa ninka jeexjeexan kuu galaa laamigiina waa kan naga dambeeya iyad arkaysid marka waxa weyn muhiim bay u ahayd halkan deegaan ahaanna waxa weyn dadkan deganaa ayaa la bislimay waxa weeyaan markii la tallaabay ama eesalamtii maxamed cali u tallowday anigu halkan ka tallaabay waynu tegi doonaa waxa weyn arabsiyo waana meelihii laga sameeyey guutada la yaraa tanaad baa degareyd ibraahim koodbuur baa ku jira nin maydhana la yidhaha baa jiray halkaa waynu kaga sheekayn doonaa guriga gabaxiyo beertii iyo meelihii kale lagu gabanayay marka haddaan meel kofar ayna u lahayn magaalo ma tegi kartidee iminka wuxuu matalay inagoo kale u baahan meel aynu ku sheekaysano waxaduna sawaniyo guri hebel aynu ku sheekaysano meel caadiya gurigan gabax iyo beertan gabaxna saasoo kale ahaan marka focuska waxa loo saaray intii hore lama saari karayn laakiin markii la yidhi aadanshiina wuu tallaabay gabaxna wuu tallaabay anna aan tallaabay marka waxa weyn waa eeryadoodii weyn waa degaankii halka laga hadlaya halkaasi loo baaray marka waxa weyn degaankii xidhiir bay la leeyihiin waa in markiiba babisa u dhacday oo dee waa dhulkan aad arkaysid qof degaankiisi garanaya dee lagama saari karo markaa sababahaasaa keenayay inay meelahani muhiimi noo noqdaan halkani waa adiga arkayo laamigii buu dhinaca ugu jiraa waa dhul lagu gaban karo waa dhul la joogi karo waa dhul isdaba taxan ah marka waxa weeyaan sababta ay istaraatiijiga u tahayna dee waa taa weeyaan oo mar kastaba dee dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqaya qofkan wax sameeyey dhulka u dhaqaa wuxuu odhanaya talohma halkana lagaa soo geli doonaa halkee lagaaga iman doonaa ma garan kara meel lagaga iman karo marka caabuda waxa ku xigay kale markii xitaa dambe ee dadku baxayeen ee dadka la leynayay waxa weyn waa meelaha ka soo baxeen markii dambe halkana loo geli jiray sida aad sheegtay dubada caabuduuda sheegaysay waxa weyn lama mari jirin galbeed iyo bari dee waxa la deganaa xaggaa waxa la deganaa dhaboolaqha ayaa saldhig ahayd saldhigan dhaboolaq unbaa lagaga iman jiray intay si jirto ood galasay imkaad fahmaysaa meelaha kalena waxa laga yaba inay ka fogaan karto dad baa odhanaya matalaniyo maxaa sababtu waa maxay waxa weye imika markuu qofku joogo aan ka dagaalamaynay bariga shishe waxa weyn gaashaamo iyo burco imisa isu jiraan waa dhul fog weeyaan oo dhistan isfog aan isku dhoweyn marka waxa weyn imisa u dhaxeeya imika halkan waxa weeyaan dilka iyo dhaawaca iyo waxan waxa loogu geysanayaa si dhib yar baa looga soo gudbi karaa sababta xoogga halkan u saaraysaa waxa weyn waa halkaa bitalimiga markaan ka soo qaadno fogaansiyaha ama meesha ciidan ugu soo dhawaan karo ee lama laga soo gelin karo markii laga soo gelinayay buuraleyd oo kale sababta lagu soo gelinay saas ahay waa meesha ugu dhow oo imika waxa laga yaabaa waa jaalo kale dee etoobiya inu tallaabnay waxa jooga xaggan duriya kaa jirta xaggaa waxa kaa jira furmihii kale markaa way fududdahay sidaad ugu soo tallaabi kartid halkan waana sababaha loogu dagaalamayo dadkan inay afweyne u shaqeeyaan dadkuna ay diideen ee shacbigu ay lahaayeen snm weeyaan waa halka lagaa raad baa ku maray imika maalintii baa la iman jiray halkan raad baa maray baa loodhan jiray raad baa maray ayaa dadka lagu xidhi jiray laguna layn jiray sababta ay muhiimka ahayna waa talowa aanu ka tallownay meesha iyo degaankii markaa degaankoogii waa in barashar la saaray ahayd wax kale oo sii fogo istraatiji kaa si weyn ma ahayn ciidanku lalaatanaad buu deganaa arabsiyo dhinaceega way deganeen laakiin dhulka istraatiijiga laga fikiray oo mar in halkan laysku qabsanayo afweyne sidana u garanay nimankana aynan maqnaanayno dhulkooga ku soo noqonayaan nin dhulkiis ka maqnaanaya dama jira nin gurigiis ka maqnaan karaa jira way imanayaan bay ahayd waa sababta markaa muhiimka ay u saarayeen ay u taagnaayeen dhibaatada loogu geysanayay markaa waxa weyaan dee waxa laga yaabay dadkii oo kale dad baa jiray mar inka laga keenay dusho kale hub baa lasoo geliyey hubkii markuu dhexda marayaa la ogaaday beeraha neefkaba beeraha ku dul jabay rasaastii baa daadatay dacwadii baa la geeyey dhulkii oo dhan baa la xelay waa markii la laayay ee xasuuqa laga geystay carabsiyo dhowr iyo toban baa la laayay oo lagu dilay halkaa inta lagu xukumay waynu tegi doonaa meeshii maalintaana lagu xukumay dadka.
maalinta soo kalana bartii la geeyay yana oo tigi doona sida dadkan dhibaatooyinka ugu dhacday markaas inuu ogaan doona halkan waa jacoradii ay fadnaaymka runtii waxa weeye alxamdulillaah wax kasta bayna gaalaan dad xurriyadoodii dhulkoodu u doonayay oo la dhibay ayaan wahay dadkan waxa weeye sidii markii horeba aan ku sheegay dadkan hadaan la dhibin dadku iskama raaceen dadkii markii dawlad uu waayay dawladdii uu lahaa ayadii ay jishay mushkilad bay leedahay tan oo kale markaa kala raacay walaal waxa weeye markaa waxa weeye meelahaas ay ku gaba jireen meela waxa dadkii beerelay baa jira ama xoolo dhaqata jira ama wax dhulkii oo dhan baa markaas loo wada gaal looga hayay oo dhibaato badan ay kasoo gaadhay taagnayd markaa waxa weeye alxamdulillaah maanta way naga taagan maalmasi ahaydna lama garanayo waad iga arkay dee waxa lagu ducaysan jiray inaad martid oo nabad gashid iyan kale saasay kelmaddu ku timid oo waxaa laga yaabaa in markan dambeylka samaysmayna dee ciidankii baa ku jira habeen walba ciidanku ama maalintii intaasoo baabuur bay ku guri jireen meesha buundadu way go-nayd markan dambe iminka la sameeyey waad iga arkay in filcaaliga waxaa markaa qofku dee halkaasaaba laga gaalayba ciiddaa kula dagaalamaysa marka taasay walaalahayd inagoo ku socon doona barnaamijkeena imika waxaad seetaa bahashaadan waa tii xilligii baa filayaa ha waa tii weyta bahalka walaal museumkan u haya museumkan ha waa tii aan ku cabjiro buu kaa biyii baa igu jira biyii baan ku cabay imisidii baa lagu siiyey bahashan bahashan waxa ahayd walaal markaan meesha tagnay tii lay siiyey weeyaan sidii baan u haysataa way iga lumeen qaar kale laakiin waxa weyaan tan iyo gaawato yar baan ima ka sii hayaa iyo kool saddexdaasaan ima ka hayaa caabudla adigu ma timi kahor intaad markaad ciidanka ahayd marna ma timi oo ma haayo waxa weeyaan mar baa jirtay waxa weeye markaa laba mar bay ahayd mar waxay ahayd markii mandheera la jabin doono oo markaa waxa weeyaan editrigii mise edirkii mayma waa editrig weeyaan markii la xili weeyaan markaa bahallaa ka dhinaa alaabaan soo qaaday dusha ka soo qaaday bambooyin adigu nooc wax ay meelkaa u baahnaayeen oo deg deg ahaa ayaan soo qaaday halkanaan soo maray markaa oo gabood ahayd oo dee wax weyn halkanaan intaan soo maray ayaan halkan ka amba baxay haddana markaas way jirtay mar kalena way jirto markaan kuu sheegaya sahanka guud ee la eegayay istraatiijiga iyo sida ay noqon doonto na dadkii dejiyey baan ahaa waan soo mari jirnay ama waa mararkan dambe xitaa meelahan laga faa'idaysanayay oo waxa weye waxaanu eegaynay hadhow in lays dilayo waanu garanaynay dadkan halka ka bixi doonaan halka la mari doono waxaan oo dhan oo iminka waxa weyaan halkaan tegi doono kale ee cabdo dhaca ka xigta waxa weyaan dadku markay qaxeen ee ay tageen xaggaa waxa weyaan halka dambe u soo qaxeen ama ay mareen iminka waxa weyaan xaggaas waqooyi buu xaggaas ahaa iminka ayuu joognaa waxa weyaan marka dambe halkii loo tallaabayay ethoobiya xaggeena dambe weeyaan marka waxa weyaan waa balaanada la dejinayay dhowr jeer baan halkan imid oo aan dhulkan soo maray ilaa geed deeble iyo mulugaha iyo dhulkaasoo dhan kusoo dhaadhacmay oo ahayd in la wada ogaado markaa waxaan wax waxaad waa sababaha loo ahaa halkanay ku jiraan iyo kanay ku jiraan boqol jeer baa telegraamo dadka la dhibay oo talan markaa aan tallaabay dee dhakhtarka meeshaan ahaa ee jooga xerada qaxootiyadoo dhan baa joogay lacag fiican baan iska qaadanayay balaayo maan qabin markaa waxa weyn laakiin waxaan ku dhintay ninkan waa deegaanka adiga baa lagu dhibaada waxba geysaysababtaatalabudade waxba anigu de maya iyo baahidan dee loo baahnaa laakiin dee waxa weeyaan raydkaagii baad ku waayeysaa raad baa maray ama wuu la socdaa oo waa dadkii deegaanka oo waxa weyaan aadashiinayo iyo haddii buu ku rooyahay gabax iyo waa dadkii abaabulayay bay kuleeyihiin marka waxa weeyaan sababahaasaa koosgaraynaysa in dhaamij kugu dhaco oo waxa weyan imika lixda marku ka dagaalamaya la galay meesha dadkii deegaankao dhan oo innocentan waxba ogeyn ayaa dad badan loo laayay qaaraan lixdaba aqoonba ayay lixda bareen marka waxa weeyaan kuwaasay walaal ahaayeen markaa goobahani sababta waxa weyaan inoogu gaarka ahaayeen waxaa dee meelihii laga bilaabayay iftiinka markaa dareemo badan baa jiray afweynena waxa weyaan nin de intelligence-koogii iyo dowlad weyn bay ahayd
wadada xagan wala miineeyay xaga wala miineeyay xagan way miineeyayaan eeg marka dhulkii dhan markay sameeyeen ayaa waxay hadana sameeyeen eeg hadda haduu baabuur halka marayo hadda halka leega haduu baabuur halka marayo waka baabuurkii ka degay oo kale eeg waxay ugu tala galeen taas inay qarxiso waa wax yar la yaab kale meel ciiba eeg alle sibiriyan baa marayay halkaas oo kale inay ku miinayaan waka halkaa hoostiga laga sameeyay waa waxyaalaha la yaabeen halow taras baa ka saartay markan u dambeysay waa waxyaalaha la yaabeen marka maxaa keenaya necbaasha maxaa keenaya maxaa dadkan isan u sameynayeen halkaas ahayd wakaadin miina ku wada baadhe waa waxa baadhay halow tarasto kasoo dhex saartay waa kan halka laga soo saaray haa Soomaaliland ay halka ka soo saartay waa waxyaalaha la yaabeen in loo qaadan waayay okay yaa imi kala kidi baa looga guray waa kan maya waa muddo laga shaqeynay eeg halka aan taaganahay halka aan taaganahay ilaa iyo halka aan sii socono wuxuu ahayd meel dadka oo dhan ay ka talaabaan haa imika xagga aadanba oo kale waxyaalaha lagu sii xusuusan kara ee miinooyinkii dee dad fara badan bay lahayeen halkii aan ka nimid oo kale shiinaha bad baa ku dhintay qoladii shiinaha waxa jiray wakaaladii hargeysa joogtay shiina joog jiray in la damcay la soo tallaabiyo markii lasoo tallaabinayay waxay kaga qaraxday halkaa dhinaca kale kaga qaraxday markaa sababtu waxa weeyaan dee way miinayeenba waa marka la ogaaday in dhulka la miineeyey markaa oy bilaabeen miinadii si dadka eeg waa dad baxaya hadda ma hadda dadka halkan ay maray waa rasis meelan wax weeyaan daadigu waxaad eegtaa magaalada dhan hargeysa oo xaggan u socoto marka waxay bilaabeen inay miinooyinka sameeyaan iyagoo laba midba ka eegaya
مثلا ايلي هين قال عيدان كلو جوغنا دد سيبا مريا تلفس بي سمايان اد تي لوكتا تي كلا و خيبل استبغي كوا قوردا شينا هو كلا وها كو قرحي بابورتا ماركا و هو ويان داوعي دم سبوي كا غادي ني شينا هم بالكا كو تي داوعو كلا حقا تلكي هلكا اينو ماري كلو كلا و هو ويان حبيني ما هلكا لمري جرا دنا ما لين ما جري وحوي جيت هالكاسة ويجو كسر طلابة يا ولد تمام طيب كوك عادن تونا وحوي إن وحى وحى كل عمر كا يدور الطلابة عيدا كي متحقن وحوي جيت دبل هالكاسة لو شفته تاكلين تمر كهالكلا لو دون حق عسى لوك عيا وحيد تاكلين هاي كهالكلي وين هالكلا مرة ملك الدم أما الصوم مرة كلا مركا وحوي إن مثل كلا مركي بوح أباب الكلا قبل عبي ماشي نشوفه سبب تلو مري waxay dadkii deegaanka ayaa is abaabuli waska celiyi dimid waxay fahmeen deegaanka meel ay marin karaan dadka ha marka waxa weeyaan talooga dambe ee la talaabiyina halkan ay ka talaabiyeen oo dadkii dhameystamayeen way jirtay dhaawacyo xitaa inaga gabaabay oo qaar ku ay la hadeen maalin la khaldamay marka waxa weeyaan dadkii deegaanka ayaa halkan ila halka dadkii baad gasaan ila dadku dhulki ma kala garan karaan dad ka degan kana dhulka u sahamiyay meeshan laga marayo in halka dadku maraan iyaga u sahamiyay waxa jir jiray ciidan halkan markaa ka aasaasmay allahumma salli ala muhammad min ila batun oo imka sarkaal ah ayaa ciidanka xukumay sarkaal buu isagoo ciidamada soomaaliya ah isagaa hoggaaminaya markaa talooga iyo tusista dadka iyo wadooyinka iyo waxaan oo dhan markaa galwareenka saasay uga ahaa markaa goobtan saasay مهم بس كلام أيوة تايو ده تاريخ تاي، because قف كستو ما أنت تبي تشوف عاود داونا يا، ودريم يا، وحال كامراي، أما هو يا مرتي أما أيه يا مرتي، وحال غير ودد سدين شريني لي وجين أما أير يا رايان با، لكن هو يا ذي حلقة شوكتي أما أنت يا ذي شوكتي أما أبيه شوكي أما كي خلي شوكي، خصوص قارة النقطة سا، أو أذ أو جوبه هنايل إن مرو الله صبر دوا، هاي التاريخ ذا ما كان قف تاريخ ذي سا كلن تو، شكل ده سيلا ده، لكن أدبن قوم هاد علينا رنتي تي في جن نرش قين يا وضع تاريخ ذا أو كوس كين تعلق إن أنا هالكام مرة ساعة عشان نقصو أنا أقص عنه أنت وح نقص عنه وح وين ورنتي تاريخ ذا وسيدي دي أه مركا هالك هسلا سوى لقول لي بدنا وملاها قول لي بتبدنا يه ده مو كبو ولا مين يبقى مركا ودي ما تجرين كرتا بابو رما مركا ردنا ما مركا ها توس عربسين وترينا ها ما هرول كشتي كله يسي ها وكا شوف ماي ماي قال الله قال له قولي قولي دمر بيه وكا هالكله هاي وشكا وشكا لا بركا دمر كذا هرول بيسجين هرول كذا بحاجة قولناك لأن هرول بقى شو هرول يبغى صوت ولا يقول لك لأن عيدك يبقى كشتي مودي وين خلاص يجوا خبا ويسجين دمر كشتي حتى أنا وعيلة ضيع حط ربح تعرف هرول عدد هو كبا ضيع هو كبا يفهم الله بقولي هرول ما تقول هذا كولا جدا، وقال خمسة من الأفضل، إنت جمل سليم، خيام مو بالسليم، خيام، ما أنا مهم كي أود كلك فريبي كم ده، يلا قط الله، قال لي تيجي سكاه كورا، قال لي يعني مشان كذا، تيجي كذا قال خاطر كورا كذا، بس كذي إذا كوني، أيه صباح، سيلي لحق على طبعه، قال لي سيلا هاي، قال لي سيلا هاي، صح. way tasbeed ruux biirada iyo dhulka isugu galeen waliba lama baarin dhulka wada badankiis in la baaro cabsi qabtaan ha in la baaro wadada halka hoose halkaas ta ku dhaadhaacay ila dhex guurta gaysay ismay baarin
وأنا أقول لك أن أنا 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 marka waxa weeyaan wixii hawla ah ama dadka isku keenay allahuna xistay maxamed cali oo meelahay falisteen weeyi markii la bilaabay hawlaha waxaan xusuusnay maalin maalmaha kamid ah xitaa odayaashu way isla socon jireen oo meel walba laga soo xusuun jiray dhulkuna sidan mu ahayn de marka waxa weeyaan waxaan ka sii xusuusnay odayaasha marka abaabul ku socday oday la yiraahdo cali togdheer oo kale cali togdheer xeer burcuuha ee waa abaabul kumar ku socday iyo markan halka laga waday maxamed cali ee allahun xariste ibraahim koodbur wuxuu ahaa halkani hoygiisa oo waxa weeyeen gurigana wada banaana odayga u degana marka waxa weeyeen qolka odayga ayay wada fariisay jireen oo gurigu waa ka wada dheer laakiin kani waad arkaysaa siduu ugu diyaarsanaa markastaba labada albaab uu lahaay oo waxa weeyaan فدقيس يو عسمده سيو حنوردن يا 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 سعنشري وحوي إبراهيم كودبور ده رجع جرني سنوردن أما سلدي قوكلا هاي لما كان وحوي عند الدولة حوج اللي بها شرتيه وما لما أو قلين إن مجرنا ساعة لص صعبة مركا عاد بي وقرح بدن تاني مش دول تاني ما أنت أي إنه هلاي قابتي أي كبر عمانتي وتاتر محمد علي يو دتك هلجنك وسوغو دسل اينو هركينو ان يربون با لغا بدلو ان كان الباب كانو كلو لا يا لخلي كي كره حقنا والله خلي وا انتاس لكن ها وا كل لكن اينو اركينو سيدي او سميسنا خليغا دغي سي يو دا داقدي يو وخي او دمي اي اي سيدي سي هين انا غو حنس برلي وخ وينو ليغي marka dhaqtarnimada waxa la soo sheego halkan aad dil laga gudoominayo ama salaakiisa han noqdaan marka ayaa la halaa ayaa tagaya hawsu marka waxa aska ciidankii uu joogay laakiin dhaqtarbi u baahan yahay la jooga markaas aan anagu isbaranay halkan gurgan ay ahayd meesha marka sali ninkana ku raacaya dad baa tag la doonayay saasay arrinku ahaa oo iman doono oo halkaas aan anagu ka wada qaarnay ha marka waxa weyn macnaha dee شغلة فولنتير نما أنا دوني عيد أنا قوي بيسي سي إسك ليقوما وحنش كم الدنيا تاريخ ده قرميسي ها مركا وحاي هاي ده قرقة بس كبرت يا مركا قرقة نس كبرنا نوع ها قرقة ها قرقة اللي جرعي وقرقة جبحها ها هدي اللي قرقة هذا إمك محمد علي بالشرع نور شر بعض وطات محمد علي دت كده محمد علي محمد علي ونور شر كويسين محمد علي كموها بلدت كأن قرني أنا dad badan ba jira oo dhalinyaro oo aan garanaynin maxamed cali uu maqlay maxamed cali nin sidee weeg buu ahaa muxuu ahaa xaguu ka yimi xagee sidee bal dadka u sharaxay maxamed cali wuxuu ahaa nin aan dheerayn mutawassida mid casaan u dhow ah maxamed cali waxa weeyaan wuxuu u soo tababarto loo tababaray jabhadaha dibaddu ka yimid markaa hore intii ay nooga sheegeen markaa maxamed cali wuxuu ahaa jabadii aan kula soomaali galbeed saraakiishiidii marka hore dee ku jiray meeshu ahaa laakiin suumalana ayuu ahaa marka waxa weeyaan maxamed cali ninkaas sidan ayuu saraakiishiinoo kale u joogeen ayuu ahaa dadka loo tababaray haddii bukuri meeshan waxa la ururinayaa dee si abaabul baa la wadaa marka maxamed cali wuxuu ahaa jabadaha oo specialista ku ahaa jabadii sii galbeedna dee ragga madaxda ka ahaa ayuu ka mid ahaa sidii axmed canluura kuu sheegay oo kale ninkaasiba ma aha innaga dadku waxay isku khaldayaan in waxay moodayaan meeshan kun quruurood baa meeshan soo dhintay axmed canluur wuxuu ahaa nin hawiye ah marka waxa weeyaan halgan kujo waxa weeyaan sidii layskaga xorayn lahaa ama nidaamka looga cid walba dee dhibaatadu waa haysay
توبيا وبركان دبا وان سوق حيني لكن توبيا كودنتاي ماركا دبا ها وي غريغان وخا كيدك لا غابا بلي ها وين تشوغنا ها ما حد ادغو غارحان كو خصوصه ما انت تشوغنا اد وهاي كو خصوصه وخا وي مالمه قار كود هلكا سيده هي او وخا سي خصوصانيا خضرتي يلايديو قدير معاني ومالو بتاغن وعصمت مالك ساعة شو بده كل بقوله لكن يوني سي يقول سيني إن الله هو نحرسته أنا وايد لما تشكري وحيد جوري هنتي هلجن ملك جيبي جي سما مركي دم به حمر بالواقع هذا أو وحيد هندت كي ليري مركي وأنا طلوني أنا جي جبح بقى هل كان كتر على السلاح هل كان هذا عف ما تكلم لك شوي وقحطية دور لنا كواحد شوي قحطية واحد شوي إنما كسر على الدين تاع aya joogay Soomaali galbeed oo dhan saasay markaa ugu duwanayd meelaha kale markaa dadkii Soomaal galbeed meel hooy u abay ay noqonaysay markaa een xusuusaha ay runtii ii leedahay oo markii bay mukhwaniga kartay in gurigi waxa iska bedelay yahay albaabkaas iyo kala laga laabay een ninka Braas oo biraha xilliga loo sameeyay dalkii si albaabadiisa iyo baladiisa kuwaas waa faamalay dadii gurigeeyay waxan marka waxa ay runtii meel xusuus fara badan igu dhalinaysa oo deeminka mar hadii aan halkan halay beertuma ku xigto beertana waxba waa sheekadu isku wada xidhatay mar hadii aanu saldhigi u weynaanimid ha ay u dhibido waxa dad jibeed waxa qiyaasta inta Soomaalmood oo la sameeyay xusmadu ayaa dimaajin kareen karta tab karis tab kare qayilkii ba yana halkan ahaayo isku reesanaya intaas oo dhawahay yool habaabis bayahay yool habaabis bayahay qorsheena ku dhex wadeen demee qorshe uu weeyay Suuciiba waxaan u ahaa ninkani ka shaqeynayay asmada lagu qarinaya asmada iyo xasmi jiraan maxaa asmadeeliya marka waxa joogay taliyaasha marba waxba isbedelayay dee oo dib u ku yahay ama xamar han noqoto ama sheekad waa markii dambe ninku oranayo afweyne waxa ii sheegay gabax mun ba runta ii sheegay gabax yeesiyad ka maxaa waxaan dhaxmaray xamar buu ugu tagay gabax ha gabax baa tagay xamar waa markii hawlahan markaa bilaabmeen markaa wuxuu ku yiri warniyo gaani inaan kan gaaneeda darka u taamad ka soo qaad meeshii dabba ka baxay allahumma salli ala muhammad siyaad baray rejimkii dagmuul dhigin markuu dhageystay buu gabax uu shugu shugu waxa ay garaacaysaa shugu shugu baa ay garaacaysaa si adiga lagu didin jiray ha ayaa ay garaacaysaa gabax bay inaan shugu shugu ku garaacayo marka shukuur inankii adeerkaad u ahayd iyo saraakiishii ila talaabeen sumuugi anaaba talaabayuu anaaba talaabaya afweyne sabraysan isku ciyaaray moodayay markaa wuxuu ka soo degay Hargeysa oday aabba ahaa bay kulmeen sidoo aabba ii sheegay allahu naxariistee wuxuu ku yiri gabax waan tegayaa tagayaa oo ma jirto waan garaasaa soconaya markii dambe ee la sheegayay lalahaa siyaad baraa Hargeysa yimid stadiumku ka sheegay nin run ii sheegay gabax baa ka jira dadkii la kala been baad ugula socotay ninkaa ku yuu qori baa lagaaga qaadayaa beesha qori baad ku qabsatay qorina waa lagaaga qaadayaa ha ayuu ahaa gabax markaa waxa weeyaan sidaas sheekada dhexmartay taasay ahayd nin weyn uu ahaa de oday marka la eega jabhada waxyaalaha kaga duwanay de oday adigu dacdaas oo qorista maxad malaynaysaa way yarta way riigtay ya marka rigi waa wani ku jira baabuka waa ragi sameeyay guurtiyadan iyo waxan nidaamkan adalkiisa waa ragga marka ay qayliyaan madax ka garaac jiray de halkee lagu socdaa leen marba damac markasta uu jiray marka waxa weeyaan odayaashaas oo ahaa guurtiga waa ku isku haybaha waraab cadda kamid ahaa suldaan bulbul baa ka mid ahaa dee dad dan buu urursaday wuxuu ahaa nin dad dan oo Soomaaliland oo dhan ka kooban yaa haysta suldaan maxamed baa ka mid ahaayo odayaalow xasibirood buu dhintay waraab cadda ka mid ahaayo yaa dee waxaa niman dhan yaa ha marka waa abaabulkii sida nidaamkan imika lagu leeyahay sitanaasulkan iyo dhaqankan ay haysana iyo waa odayaashii sameeyey weeye halganka ilaa iyo dhammaadkiisii waxay dadkan ku dhaqmayeen dastuuradoodii iyo nidaamkoogii dadkii isugu xidhay odayaashii isugu xidhay
meel u dhigaya marka dii isku wada keenaya la wax ka saawo dhic kala meel aan shaqo ka socono man deela is qabsan ha gaadan wax hadii sheegtay in lagu laayay dad badan ha oo mar horo wareysi horo aad bixinaysay wax ku jirtay dad baa la laayay magaaladan baan ahayd dadka deegaanka sax ma ha okay bal arrintaa dadka la laayay magaaladiina waa joogna sidoo kale waxaad ii ballan qaaday inaynu xabaalihii inagiyo anagiyo dadkaba inaad natusi doonto haddii aan la yidhaaha bal arrinta haddaba noo ku war allahuma salli cala maxamed sidii aan kuu sheegayay waxay ahayd meelaha dadka lagu dhibay ama dhibaatooyinka badan ay kasoo gaareen waxay ahayd halkii aynu joognay dhulkii aynu joognay ayaa la yidhi eesana baa soo gashay in fact markaa waxay ahayd waxa weeye hub baa laga helay meesha awru rasaas lagu raray wax ka daateen oo snm lahayd markaa laakiin dee waxa weye dad waxuu ogmaahayn inuu suntaa markaa waxaa la yidhi ilaa waxaa lasoo qabtay 12 qof oo la yidhi kabahaa ku maray kuwii maba ahaba raad baa ku maray waxaa la odhan jiray awl dadka raad baa ku maray markaa waxaa dadkaa cadaadiska lagu sameynaya ama ufaahfaahino bar baan dee taariikhdu waa wax muhiima markaa raad baa maraydii bay dadkaas ay ku dhinteen markaa halkanaa la taagay maxkamad wareegaysaa la odhan jiray geed hoostii wey meesha dad aragta meesha lagu markiiba haa layidhi maxkamadda wareegaysay dee markaa green nin la yidhaahyo qoladii baa socday buuraha markii waa la qaaday si waxa loo doonayay dadka loo garanaysaa halloo may cabsigelinaya u noqoto oo la yidhahdo maganaysa markiiba intii la kali karo 12 bay markaa ahaayeen allahu naxariisto markaa kuwaasina saasay ahaayeen carabsiya markaa saasay ugu maganaysaa waa meelaha markan dee dadka eeg maxay u horkaceen waa sababta ay markiiba u taakuleeyeen slmta ama halkana noqoto ama geed deeblaha noqoto waxa weyaan sababta ay u taakuleeyeen dad cabursanaa oo dhibaataysan bay ahaayeen